halkani waa horseed Fanny Media. Falandaa wada hadii ay tahay markii kuugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe ino saar, furo gambareelka si muuqaalo xiiso badan ay ku soo gaaraan. Mahadsanid. Fanaanada caanka ah ee lagu magacaabo Nimca Dareen ayaa si weyn waxa ay mar dhow uga hadashay hees ay u qaaday ama ay ku amaanaysay maayarka magaalada Hargeysa. Haddaba fanaanada maxaa ku kalifay in ay iyadu markaa soo fariisato oo ay dhinaca akoonka Facebook-geeda ku soo qorto raaligelin ay u direyso dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa? Haddaba arintaasi waxaa ka dambeysay hees ayaa soo baxay, heeskaasi oo lagu amaanayo waxqabadka maayarka magaalada Hargeysa. Inkastoo dhinaca YouTube-ka dadkii ka daawanayay ay saareen dislike-tii ugu badneed, taas oo la oran karo in heeska lagu been sheegtay. Haddaba Hargeysa maxaa ka jira oo maayarka lagu dhaliilayaa? Waxyaabo badan oo dadka reer Hargeysa ay tabanayaan ayaa jira: biyo yari, nadaafad xumo, iyo waxyaabo kale. Inkastoo magaaladu ay sanadihii u dambeysay ahayd magaalo si weyn horumar ugu gaartay dhinaca dhismayaasha dhaadheer, horumarada dhinaca tiknoolajiyadda, iyo sidoo kale dhinaca markaasi la dhaho isdhexgalka bulshada, waxaa aad laakiin looga deerinayaa xaaladaha yaryar ee loo baahan yahay in maayarka uu si hoose u xalliyo, iyadoo duruufahaasina ay intooda badanaystaan dadka banaanada ku nool sida ciyaalka dibjiriinta, hooyooyinka aan waxba haysana, ama qoysaska danyarta ah ayaa dhibta ugu badan ay haysataa marka laga tago kuwooda dhaqaalaha haysta ee guryaha dhaadheer ku jira. Haddaba heeskaasi waxqabad la'aanta maayarka ayaa lagu dhaliilay, waxqabadka ayaa lagu amaanay, balse dislike-ti waxay ka dhigneed in maayarka uusan waxba u qabanin. Nimca Dareen oo ka falcelinaysa waxa ay ku soo qortay: waxaan si buuxda raaligelin uga bixinayaa heeskii aan ku ammaanaynay maayarka magaalada Hargeysa, ayay tiray. Anigu waxaan jeclaysanin qaabka ay dadka uga falceliyeen. Ma ihi qof jooga Hargeysa, mana ihi qof ka waraysa xaaladda iyo gunta hoose ee duruufeed ee ka jirta magaalada Hargeysa. Sidaasi darteed waan idin ka raali gelinayaa, ayay tiri fanaanada Nimca Dareen oo heeskaasi iyadu ku luuqaysay. Waa dhibaato in waxa loo baahan yahay waxa uu fanaanka uu ku heesiyo in ay noqdaan wax reyaalitiga ku salaysan ama xaqiiqda. Waxaana inta badan fanaaniinta Soomaaliyeed markaasi dhib ku ahba in inta aysan heeska daaranin ama heeska aysan soo qaadin in ay ka fiirsadaan oo ay jeeg ab mariyaan in waxa ay qaadayaan ay tahay wax xaqiiqa siiba marka la amaanayo shaqsi, balse fanaaniintu waxay u badan yihiin in ay dhaqaale un iska qaataan maalmo un ku tamashaleeyaan qofkana ay si been abuur ah u amaanaan sida maayarka Hargeysa. Haddaba haddii aad aragti intaa dheer ama fikir kale qabtid, qeybaha hoose ee komitiga ayaad nagula wadaagi karaysaa weliba xaaladda markaa heeska lagu qoonsaday. Haddii aad tahay qof Hargeysa ku sugan, waad inooga warrami karaysaa qeybaha hoose ee komitiga, iyo talada aad bixinaysid waadna mahadsantihid daawadayaasheenna horseed Fanny Media meel kastoo aad joogtaan. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaaladeenna, sidoo kale daawaday subscribe saaro janaalkeenna horseed Fanny Media. Waxaa ku soo gaari doona mustaqbalka muuqaalo aad aad ugu bogto. Waad ku mahadsantahay.